waxaa saacadihii ugu dembeeyey baraha bulshada eeda iyo jawaabo kulul isu marinayey agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha somalilan cabdirashiid caydiid iyo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta fu'aad axmed cali ugu horrayn agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha ayaa been aabuur iyo axmekemajiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in dhaqaale loo waayo in la qabto horyaalka kubadda cagta waxauna sheegay in qarashkii iyo dhaqaalihii lugu tala galay ay bixiyeen war qaraalahu ku soo qoray bartiisa facebook ayaa u dhignaa sida tan waa dembi qaran in la hakiyo horyaalka kubadda cagta ee ka socday hargeysa iyadoo lagu sababaynayo dhaqaalayla'aan arrintaasi waxba kama jiraan oo waa been abuur xidhiirhka kubadda cagtu waxau haystaa qarashkii halwadeennadii iyo dhammaan ciyaarihii ka dhacayey oo dhan lixdan ciyaarood oo ka kooban saddexda heer heerka koobaad labaatan ciyaarood oo ka kooban heerka labaad iyo labaatan ciyaarood oo heerka saddexaada aniga oo ka mas-uul ah qarashka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waxaan caddaynayaa inaanay jirin wax dhaqaale xumoah oo soo wajahday ciyaaraha dalka howluhuna sidoodii lagu talagalay ay u soconayaan miisaaniyadda shantii bilood ee hore waxaannu hirgelinay tartamo badan oo aan dib ku xusi doono sharciga ayaannu marinaynaa cidda ku dhacday dhabarjebinta qaranka somalilan dhankiisa waxaa isaguna hadalkaasi ka jawaabay fu'aad axmed cali guddoomiyaha xidhiidrhka kubadda cagta ee somalilan waxaana qoraal uu bartiisa facebook uu soo dhigiy uu ku yidhi ma jecli inaanu inaan saaxiib nahay oo aan soowadahay inaan faycebook uga jawaabo dhaqanna umaan lahayn balse qoraal aan arkay badtiisa facebook ayaa igu kaliifay inaan dhawr qodob ka idhaahdo ugu horreyn waxaan nasiib darra ah inaanu agaasimuu ka warhaynin ciyaarihii ka qabsoomay hargeysa stadiyum sannadkan runtii iyana waxaa wax lala yaabo ah inuusan ka run sheegin lixdankii ciyaarood ee uu qoraalkiisa uu ku xusay oo ahaa ciyaaro ay sii qabteen hawlwadeennada xidhiidhka kubadda cagta lacagtiina ay ku maqan tahay dhankiisa welina ay maqan tahay ciyaarood qorashkoodii oo ay weli ay leeyihiin howlwadeennadii ciyaarahaasi qabtay haddaba waxaa isweydiin mudan ma waxaa dembi qarana haddii la isweydiiyo dhaqaalihii ciyaaraha lagu wadi lahaa ee uu ku cad miisaaniyadda qaranka mise waxaa khasab noqonaysaa in maalin walba howlwadeennada ciyaaruu lacag la'aan ay ku sii shaqeeyaan ugu dambayn waxaan saaxiibkay xasuusinayaa in dhammaan xafiisyada xidhiirka kubadda laga jaray adeegii korontada oo weli uu ka go'an yahay kale weli xafiisyadii u n f b ay nooqalaba ee la bixiyey lacagtoodii aanu sugayno agaasime wax badan oo kale ayaan odhan lahaa ee weli waxaan u turhayaa waa qarankayga oo lexe jeclo badna igaga jirto haddaba khilaafkan cirka isku sii shareeraya ee labada mas-uul ee soo kala dhex galay ee ah agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta wao midba midka kale uu ku eedaynayo eeda culus bal waan eegi doonaa halka uu cagadhigto iyo waxa uu ku dambeeyo axmed siciidwrarkalaantaafka somaaliga s by t v واو بس بيقول كيسو في عيزة حيوة وكيش يا سماح ما شاء الله سيح معاك كيش بصي واحد كيش بتحيل مفرم طبان دولار بات كيش بان كرتاه شام بات كيش بان كرتاه شان يتون كوش كيش بان كرتاه لا بات كيش بان كرتاه